دولة إسرائيل مبدئيا وكي نازجة وكي فاشجة وكي ساوث أفريقيا dadka carbeed ee meesha la jooga haday sumeyn karto buufin karto ku nabad galayso way buufin lahayd ee waxa isleedahay malaa kuwan maray gurinta ka yeeli maayo ee la xashariyo midna kama laha waa nidaam naaziya oo faashiya oo waajib sharciya mid gaal iyo mid islaamba tahay in laga hortago muqaawamaduna waa farad ogaada yalla inuu xamaas waa terrorist yalla inuu biirod waa terrorist hadii terrorism laga hadlayo George Washington baa terrorist noqon lahaa markuu Mareykan xoreeyay waynu ku jiraa مشروع عصب وين كجرا مشروع عصب waxaa kamid ah dagaalkan lagu qaaday Yemen mashruucaas uu kamid yahay inaga ugu deena fariirisi weyn soo gaareen oo dawinaga bixinay military base kaasoo wax kale aanay ku jirin ay tahay dagaalka المشروع الجديد للشرق الاوسط وكمل قضيه القدس هي قضيه فلسطين بقى انت دول مجديدين ودن bay qadiyadu tahay inta dul mujadiidin oo yeeyna ku soo koobin qadiyada islaamiga qadiyada carabeed muqaawamadu marka halkaas oo kala gaadho waa farad sunna ma ninka marka lagu yimaado waa garanaysan waxa lagu yimaado dadka Falastiin iyo dadka Carabta ee taageeraya ma farad bay ku tahay inaga farad bay lagu tahay inuu af iyo adin ma bahaynaan af iyo uurkaba inuu uurka taageero resistance baa ila waa faral waa ka gaal 2 milyan ee qof ee Ingiriis in Carab iyo Ciraaq wax ka gelgishay wuxuu arkayaa dulmidiid inuu faral loo baqiyay wixii ka dambeeyay waa garan sanootida yuhuud dalka xogiisina qabsatay qudustii galbeedna waa kuwa qabsaday waayahay qabsiga yuhuud qabsatay naaxiya qaanuuniya dawliya kama bedelayo statuskeedii ay lahayd oo occupation kuma xalaaleeyo yeelashada dal ma xalaaleeyo qawaaniin baana ka taalo laga soo saaray sidii bay siyaadada Quds Jerusalem ay u leeyihiin shacbiga meesha ku nool maanta halkii bay taagantay siyaadadii wali sidii bay tahay wax bedelayaa ma jiro markii la international gareeya laga dhigay meel adduunku xukumana waa sideedii oo shacbiga meesha degan Quds degan ayaa siyaadadeeda leh international community iyo caalamku qurbu ka ilaalinaya iyaga ay hay'adun council loo sameeyo oo ay cashuurtooda iyo shuruucdooda iyo waxooda qabsadaan occupation ka yimi qabsashadii occupation muu xalaaleyn karo mana xalaaleyn karo muu xalaaleyn siyaadadii sidii u tahay hadaba maxaa meesha yaala maxaa maanta keenay ilaa intaas madaxweynaha Mareykan Congress-ka hore baasgareeyeen loo aqoonsado Quds caasimadda Yuhuudda madaxweynaha Mareykan ku muddo mid walba wuxuu leeyahay haddii taabano nabada soo ifisay la doonay laga gaarano way meesha way ka haraysa jiilkiina soo koraya haddaydan ku baraarugsanaan dakanada laga gelayo islaamka dakanada laga gelayo caalam thalith haddaydan ku baraarugsanaan idinka askar noqonaya kuwa idinka idin soo adeegsanaya idinka afkaarta faafin doona oo ninkii yiraahdo war waxa waa qalad ka daaya oran doona waa irhaabi idinka la gelinaya marka waxaan uga dalaynaa waddan واربين دغه فرتان قلبك فرتان وفهمتان واحد ميشن laga leeyahay waynu ku jiraa mashruuca cusub waynu ku jiraa mashruuca cusub waxa kamid ah dagaalkan lagu qaaday Yemen mashruucaas kamid yahay inaga ugu deena fariirisi waynu soo gaareen oo dawinaga bixinay military base kaasoo wax kale aanay ku jirin ay tahay dagaalka المشروع الجديد للشرق الاوسط وكمل waxa weeye قضيه القدس هي قضيه فلسطين بقى انت دول مجديدين ودن bay qadiyadu tahay انت دول مجديدين ودن yeeyna ku soo koobin qadiyada islaamiga qadiyada carabeed midna ogaada resistance ayay gaaladu jiraa كلمة الجهاد ولا غير كلمة كانوا غير بغنية ومقاومة العفة مقاومة مركز هالكاس كلا جادو وفرد سنة ما نيك مركز لوي مادو وقرار يسند واحد لوي
dadka Falastiin iyo dadka Carabta taageeraya ma faral bay ku tahay inaga faral bay ugu tahay inaynu af iyo adin ma lahayn af iyo uurkaba inaynu uurka ka taageero resistance baa ila waa faral waa ka gaal 2 milyan ee qof ee Ingiriis in Carab iyo Ciraaq inuu xogta ka gelgishay wuxuu arkayaa dulmidiidku inuu faral loo baqiyay dowladda Israa'iil mabda'eedu waa kii naaziga waa kii faashiga waa kii South Africa dadka Carbeed meesha la joogo hadday sumayn karto buufin karto ku nabad gelayso way buufin lahayd iyo waxa isleedahay malaa kuwan maray gurinta ka yeeli maayo wala xashariyo midna kama laha waa nidaam naaziya oo faashiya oo waajib sharciya mid gaal iyo mid islaamba tahay in laga hortago muqaawamaduna waa farad ogaada yalla inuu Hamas waa terrorist yalla inuu Beirut waa terrorist hadii terrorism laga hadlayo George Washington baa terrorist noqon lahaa markuu Mareykan xoreyay Falastiiniyiintu terrorist maaha muqaawamadoodu waa sharci ninka madfaca kugu soo tuuraya diyaaradda kugu dhufanaya si alliya ala sidoo dagaalam soo wada xorba waa symmetrical warfare asymmetry isku mid maaha yuu qoranin anigu askari baa qol u soo dhiibay askari kugu rido yuu qoranin yuu kugu baqsi waxa la yiraahdaa wasiilo kale afka ka dhowrayaay wasiilo kale la isticmaalaa oo lagu dagaalamaa cadawgaasi waa mubaax ana